calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar goobta furada wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo 4 soo galay suuqada xasaasi ah ino soo socda fadlan nala joog xog xasaasi ah wasiirka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo sheegay in filaa Soomaaliya ay ka badbaaday afgambi xoogan isla markaasina la fashiliyay wasiir dubbe oo sheegay in ay ka badbaadeen afgambi hubaysan wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe ayaa sheegay in Muqdisho Jimcihii la soo dhaafay laga sameeyay isku day afgambi sida uu hadalka u dhigay wasiir Dubbe ayaa sheegay in dawladda Soomaaliya iyo ciidamada amniga ka hortageen isku dayga afgambigaasi isla markaasina la fashiliyay waa sida uu hadalka u dhigay waxa uu yiri 19kii bishaani waxa Muqdisho ka dhacay isku day afgambi ciidamo hubaysan ayaa yimid meel u dhow filaa Soomaaliya waxayna dhaheen dalka dawlad kama jirto madaxweyne ma jiro waxaase alla mahadiis ahi in laga hortago isku daygaasi hadalkani wasiirka warfaafinta ayaa ku soo aaday xilli mucaaradka ay sheegeen jimcaha soo socota in Muqdisho uu ka dhici doono banaanbax aad u ballaaran loogana soo horjeedo dawladda federaalka Soomaaliya gaar ahaan madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday maxaa iminka ka soo yeersiiyey wasiir Dubbe inuu yiraahdo afgambi ayaa ka badbaadnay waxa uu doonayaa inuu qiil ka dhigto jimcaha soo socda mudaharaad ka dhacaya in uu yiraahdo waxay doonayaan mar kale in dawladda federaalka Soomaaliya ay afgambi ku sameeyaan hase ahaatee waxaan suuragelinin ayuu ku hadlay lama oga hadalkani waxa uu ula jeedo maadaama dadkii banaanbaxay rasaas oo dal looga qaaday habeenkaasina ciidamada ay weerareen hotelka ay deganaayeen madaxdii hore dawladda federaalka Soomaaliya isla markaasina subaxii ka dambeeyay gabi ahaanba aysan soo bixin lama oga maalinta jimcaha waxa dhici doono mucaaradka musharaxiinta mucaaradka ayaa mar haddii maanta loo diiday waxaa macquul ahay inay ayagana hubkooda hor u soo qaataan maadaama dawladda ay xuquuqda qofka muwaadinka ah leeyahay diidan tahay taasna macnaheeda ay tahay qofkii xuquuqdaada ku diida waa inaad shantaada iskaga celisaa mucaaradka ayaa iminka hub uruursigii ugu weynaa abid samaynaya si ay halkaasi ammaankooda u ilaashadaan una soo bannaanbaxaan dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda federaalka Soomaaliya oo laga helay caabuqa 19 isagoo ku xanuunsanaya dalkaasi Burundi wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud ayaa shaaciyey in maalintii saddexaad uu ku karantiilan yahay dalka Burundi kadib markii laga helay cudurka caabuqa 19 wasiir maxamed cabdirasaaq oo la hadlay telefishinka dowladda ayaa sheegay in cudurka uu aad ugu faafay Soomaaliya isla markaasina uu ku soo qaaday xamar isla markaana laga helay markii uu tagay dalkaasi Burundi cudurka COVID Soomaaliya aad ayuu ugu faafay aniga hadda waxaan ku suganahay dalka Burundi oo aan imaaday shir hadda maalintii 8aad waxaan ku jiraa karantiil sababtoo ah waxaan xamar ka soo qaaday cudurka caabuqa 19 shirna cid lama yeelan oo intaasi waxaan ku xiranahay meel daawo ayaa ii socota ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya wasiirka ayaa ku celceliyay in cudurka aad ugu faafay gudaha dalka Soomaaliya isla markaasina uu garanayo dad badan oo u dhintay iyo kuwa hadda la il daran isagoo u muuqda inuu ka faa'iidaysanayo fursadani ayuu sheegay inaysan macquul lahayn in hadda Muqdisho lagu dhigo banaanbax iyo isku imaatano kale oo waaweyn ayuu yiri taas oo macnaheeda tahay inuu kasoo horjeedo jimcaha banaanbaxa dhacaya caqli ma ahan ayuu yiri in la yiraahdo dibadbaxa la isugu soo baxo shirarkii golaha wasiirada iyo isku imaatankii oo dhan ayaa hadda la yiraya ayuu yiri sidoo kale shirarkii dowlad goboleedka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo dad badan aysan isugu imaanin ayaa la yareeyey ayuu yiri sidoo kale dowladda waxay mas-uuliyadda ka saaran tahay in laga digtoonaado isku soo bax ayuu yiri wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya maxamed cabdirasaaq dhinaca kale jubbaland oo faahfaahisay kulankii axmed madoobe iyo wakiila ka socda beesha caalamka madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi heer caalami ahay oo uu hogaaminayo wakiilka gaarka ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya master james iswam waxaa kale oo wafdigaani ka mid ahaa wakiilada midowda yurub ee soomaaliya nicolas barlange iyo safiirka talyaaniga mas-uuliyiinta ayaa yeeshay kulamo miro dhal ahi iyadoo sidoo kale hab maqal iyo muuqaal ahi ay kaga qayb galeen safiirka maraykanka u qaabilsan soomaaliya ambasador donald yamamuut iyo wakiilka midowda afrika danjire francisco war ka soo baxay madaxtooyada jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in kulamadani diiradda lagu saaray xaaladihii u dambeeyey ee soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka si kastaba ha ahaatee maamulka jubbaland ayaa shalay horay shuruud adag ugu xirtay in ay kasoo qayb gasho shirka ka socda magaalada muqdisho isla markaasina sheegtay shirkaasi in lagu qabto meel ammaan ahay laakiin lagu qabanin filaa soomaaliya taasi ayaa caqabad xooggan ku noqotay shirka iminka ee ku shirsan yihiin filaa soomaaliya madaxweynaha xilligiisu dhammaaday farmaajo iyo cali guudlaawe sidoo kale qoorqoor lafta gareen ayaa asna ka mid ahay dadka Muqdisho jooga oo la shirsan fila Soomaaliya fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah wasiirka amniga wasiirka warfaafinta oo iminka shir qabtay ayaa waxa ay gabi ahaanba ku mamnuuceen isku imaatin inuu ka dhaco taas oo macnaheeda tahay inuusan bannaanbax dhici karin maalinta jimcaha ah si kastaba ha ahaatee shirkani jaraa'id
oo ay ku weheliyeen saraakiil ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa waxa lagu weydiiyay in jimcaha uu dhacayo barnaamij ay ilaamiyeen ururka mucaaradka isla markaasina miyad ugu jawaabaysan xabad sidii jimcihii la soo dhaafay oo kale waa u diiday inuu sheego hasaatee waxa uu yiri kaliya ma jiro wax isku imaatin ahay anagoo wasiir ahna hadda kadib isku imaaneyno oo zoom ka ayaan ka wada shireynaa ayuu yiri warka degdeg ah ee ka soo baxay wasaaradda amniga iyo warfaafinta ayaa waxa lagu gol leeyahay in marnaba aysan barnaamij weyn qaba karin ururka mucaaradka ah hase ahaatee barnaamij kale ayaa maanta ka dhacay magaalada Beledweyne oo lagu taageerayo maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Farmaajo hase ahaatee lama oga waxa ay ka damacsan yihiin barnaamij ayaga lagu taageerayo iyo barnaamij ayaga lagu soo horjeedo inay diidan taas fashil ayay tahay kadib markii shalay qaramada midoobay si toos u sheegtay in aan la caburi karin dadka fikirkooda cabiraya hase ahaatee hadii ay jimcaha mar kale baajiyaan waxa halkaasi cadaaneysa in dawladda federaalka Soomaaliya ay gabi ahaanba dib ugu laabanayso in laga wareejiyo mas'uuliyadda ah inay dadka xukun maamusho taas oo beesha caalamka go'aan ku gaaraysa si kastaba ha ahaatee wasiirka warfaafinta iyo wasiirka amniga ayaa ku baaqay in halkaasi gabi ahaanbuu ka dhici karin wax isku imaatin ahay taas macnaheeda ay tahay jimcaha soo socota barnaamijka dhacayo waa uu banadan yahay islamarkaasina ciidamo fara badan ayaa la geeyey goobta loo asteeyey inuu ka dhaco barnaamijka oo ah daljirka daahsoon hase ahaatee wixii wara ku soo kordhay ayaan arkayna kusimar ra'iisul wasaare Roble ayaa la sheegaya inuu dadaal xoogan wado islamarkaasina odayaal uu dirayo ururka mucaaradka isla markaasina uu sheegayay in uu ka tuugayo inay baajiyaan barnaamijka ay iclaamiyeen dhinaca kale wararkii ugu dambeeyay qaraxii maanta ka dhacay Xamarweyne iyo khasaaraha uu geystay faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa qaraxii ismiidaaminta ahaa oo barqanimadii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho qaraxa oo jugtiisa si xoogan looga maqlay qaybo ka mid ah caasimadda ayaa waxaa fuliyay ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa wuxuuna ka dhacay saldhigga degmada Xamarweyne agtiisa wararka ayaa sheegaya in qaraxa uu dhacay xilligii ismiidaamiyaha ay ciirsanayeen ciidamo ka tirsan kuwa amaanka ee dawladda Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka amniga gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo warar qoraal ah soo saaray ayaa faahfaahin ka bixiyay sida ay wax u dhaceen wuxuuna sheegay in ciidanka amaanka ay ka shakiyeen ninka qaraxa fuliyay kadib uu cararay isaga oo iska tuuray suunka oo goor dambe ku qarxay meel cidla ah sida uu hadalka u dhigay wararka qaar ayaa sheegaya shacabka degmadaasi inay ka shakiyeen isla markaasina booliiska ay ku wargeliyeen sidaasina lagu soo ceyrsaday Cali Yara ayaa sidoo kale intaas ku sii daray in qaraxa uu ku dhaawacmay hal sargaal oo ka tirsan ciidamada ammaanka gaar ahaan kuwa booliiska Soomaaliya sidoo kale wuxuu tilmaamay in gacanta lagu dhigay qofkii laga shakisanay oo ay qabteen ciidamada ammaanka qaraxa kadib hal sargaal ayaa ku dhaawacmay ayuu yiri Cali Yara Cali muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ka dhacay falal ammaan darro ah oo isugu jira dilal iyo qaraxyo kuwaasi oo geysta khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawacaba ugu badnaadaan shacabka wasiirka amniga oo goordhoway ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ciidamada ammaanka waa ay ku mahadsan yihiin ninkii ayagoo ceyrsanaya ayuu jaakada iska furay kadibna halkaas ayuu ku tuuray sidaasi ayuu ku qarxay khasaaraha aad ayuu u yaryahay ayuu yiri mar dhowaad shir uu ku qabtay si kastaba ha ahaatee waa wax ku cusub qaraxyada Muqdisho maadaama nin jaakad uu soo xirtay markii la qaban rabay inuu iska qabto jaakada iska tuuro taasi waxay khasaaraha sii badin lahayd mar haddii ay goob shacabku dhex juraan oo ku dhex tuuri lahaa si kastaba ha ahaatee shacabka Allah ka badbaadiyey dhinaca kale madaxweynihii hore Hirshabeelle waare oo fasiraad ka bixiyey kulankii golaha ammaanka isla markaasina si weyn mahmah dhagta dhiigga ugu daray dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynihii hore maamul goboleedka Hirshabeelle mudane maxamed cabdi waare ayaa fasiraad ka bixiyey kulankii golaha ammaanka ee qaramada midoobay ee looga hadlay xaaladda adag ee soomaaliya iyo doorashooyinka waare ayaa shaaca ka qaaday inuu daawaday kulankaasi iyo nuxurka khudbadii laga jeediyey wuxuuna sheegay inuu ka fahmay fariin ku socoto madaxda soomaaliya sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in madaxda soomaaliyeed si gaar ahi loola hadlay isla markaasina ay muhiim tahay inay fahmaan sida ay tahay in loo wajaho xaaladda adag waxaan fiirsaday shirka qaramada midoobay ee arrimaha Soomaaliya madaxdeeda waa lala hadlay wax nin rag ah la yiraahdo waxa ugu liita in la yiraahdo xaaskaadi ilmahaadu waa dan daraysan yihiin mana fiirsan karne saan u dhaan ayuu yiri madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo qoraal soo dhigay ugu dambeyntii wuxuu ku baaqay in loo wada istaago muxaafidii mucaarad badbaadinta dalka iyo dowladnimada si xal looga gaaro khilaafka ka jira dalka hadalkani ayaa ku soo aadaya iyadoo ergaga qaramada midoobay Soomaaliya u qaabilsan oo khudbad dheer kaga hadlay xaaladda dalka ka jeediyey kulanka golaha ammaanka ee qaramada midoobay wuxuuna shaaca ka qaaday in haatan Soomaaliya ay ku socoto wada halis badan isla markaasina u baahan tahay badbaado madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa waxa uu yiri adduunku waxa ugu dar markii la yiraahdo war xaaskaaga ilmahaada waa dandareysan yihiin taas oo ula jeedo dawladda federaalka Soomaaliya mana fahmi karta in Soomaaliya ay dandarro xoogan ku jirto
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda dalka Soomaaliya ayaa halis gashay kadib markii maanta ay ku dhawaaqeen wasiirada amnigii warfaafinta inuu bannaanbax dhici karin. Musharaxiinta mucaaradkan ay taagan yihiin waa bannaanbaxayna muhub badan iyo askar badan iyo ciidan badan miyay soo qaadan doonaan mucaaradka, kuwaani maxay kaga jawaabi doonaan maalinta Jimcaha ah. Dadka Muqdisho halis xooggan ayay ku wajahan yihiin. Farmaajo waa uu diidan yahay ilaa iminka inuu saacad u fasaxo inay dadkaasi bannaanbaxaan. Kursigiisa ayuu ku dhegan yahay. Waxa uu ku fikirayaa mar haddii mucaaradka ay maalinta Jimcaha soo bannaanbaxaan loo fasaxo in kursiga sidaasi uu ku wayn doono. Intuu ogolaan lahaa, wuxuu door biday inuu ciidamo aad u fara badan geeya halkaasi, qofkii soo baxaana xabad uu ku rido.